kulmiye markuu mucaaradka ahaa mucaaradka kulama jirin dhageed baanu kaaga soo saaray iyo haddii madaxweyne biixi oo odhan jira haddii riyaala noo yeedho nacasumo inuu na sumaynaya aanu qabnay cabdixaliim waxaan doonaya inaan ku weydiiyo dadka qaar baa waxay isku dhiiriyeen mucaaradkii xukuumaddii aad ka mid ka ahaydee udub ay la kulmeen iyo tan xukuumadii kala dambeeyey kulmiye ay la kulmeen bal markaad labada mucaarad isku eegto kulmiyo marka hore mucaarad ahaa iyo marka dambe muxaafida isbeddel nooc maah amaba sidee kuugu muuqata arrintaas ma isku mid baa mise waxaa jira dheeli baa jira khadarho dee meelba way duuban tahay kulmiye markuu mucaaradka ahaa mucaaradka kulama jirin waxyaalahay ku hadli jireen lama gaadhin dhageed baanu kaaga soo saaray iyo haddii madaxweyne biixi oo odhan jira haddii riyaala noo yeedho nacasumo inuu na sumaynaya aanu qabnay hadda ku dhawaaqeen intay geeyeen waraa qoreen mooshin geeyeen bay geeyeen labada gole in dowlad keetay kara la soo saaray sigisaabrig waqtiyadaas ilaa haddaa lama gaadhin af soomaaligii berigaa runtii ay ku hadli jireen iyo banaanbaxyadii iyo intii iyo dhibaatooyinkii la samayn jiray marna xisbiyadan mucaaradka may gaadhin marka waxaa leeyahay dee dib hausocda cashardii dib bilha loo xasuustay